hay'adda u diyaar garowga aafooyinka iyo keydka raashinka Soomaaliland iyo barasaabka gobolka Buu Hoodlana Saax Maxamed Cabdiilo dhowrkii maalmood u dambeeyay gobolka ka waday qaybinta raashin loogu talagalay dadka ay abaaru saameeyeen ee deegaanada soo joogta Carraween iyo degmada Wuluul ee gobolka Buu Hoodle ayaa ka mid ah deegaanada laga qaybiyay raashinka. Sidoo kale barasaabka gobolka Buu Hoodlana Saax Maxamed Cabdiilo ayaa maanta gaarsiiyay raashin loogu talagalay 20 qoys cisbitaalka dhimirka ee Buu Hoodle ay ku xareysan yihiin dadka xanuunsan dhimirka. Waxaana sidoo kale barasaabka gobolku u ballan qaaday inuu dhisayo barasaabka gobolka Buu Hoodle ayaa ballan qaaday barkad weyn oo qabiya ka ah loogu talagalay biyaha oo ku taala cisbitaalka dhimirka ee Buu Hoodle. Degmada Wuluul ee gobolka Buu Hoodle ayaa ka mid ah goobaha laga qaybiyay raashinka ay hay'adda u diyaar garowga aafooyinka ee keydka raashinka iyo gudida abaaraha Soomaaliland ka qaybinayeen guud ahaan gobolka Buu Hoodle. Gudoomiyaha degmada Wuluul Yuusuf Cawil Xiiray ayaa u mahad celiyay barasaabka gobolka Buu Hoodle iyo xukuumadda Soomaaliland. Deegaanada soo joogta iyo Carraween ayaa sidoo kale ka mid ah deegaanada la gaarsiiyay raashinka. Marka labaad, waxaan u mahadcelinaynaa Nasteex Tuur oo ah gudoomiyaha gobolka oo maanta noo yimid noona keenay macaawimadan gaaraysa 20 qoys. Xaruntaanu joognaana waa xarunta dhimirka ee Buu Hoodle. Aniga oo ku hadlaya afka howlwadeennada cusbitaalka iyo ka dhakhaatiirtaba, waxaan uga mahadcelinaynaa gudoomiyaha gobolka Nasteex Tuur, gudoomiyaha gobolka Buu Hoodle Nasteex Tuur oo maanta caawimadan cusbitaalka iyo dadkan bukaanka la soo u keenay. Gudoomiyaha, waxaan ku codsanaynaa baayaha cusbitaalku ma aha oo qura raashinkan, intaa way ka fara badan yihiin. Haddii aad laydmo, waxaan rajaynaynaa inaadan ku koobin intan qura ee aad baayaha kale cusbitaalka sida ugu horreysa baraagtu. Haddii aad laydmo, wax way nagala qabataan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan uga mahadcelinaynaa Ilaahay marka u horreysa. Ilaahay baa mahad ay u sugnaatay mahad idilkeed. Midda labaadna waxaan u celinaynaa gudoomiyaha gobolka Nasteex oo caawimadan noo keenay, caawimadan oo ahayd mid aad loogu baahan yahay oo meeshaydii joogta. Waxaanu jeclaan lahayn oo aanu jeclaan lahayn in dawladdu kaalmo inta ka badan ay noo keento. Waxaanu u baahannahay wax allaale, wixii cisbitaalka dhiman dadka dhimirka ah la keenay cisbitaalkana way ka dhiman yihiin. Barkadii biyuhu waa qaali, waad ogtihiin, barkadii waa naga qabiyo, way noo qodan tahay. Sibirka waanu baahannahay. Waxaanu haysanaa dhul isbaysaho ballaaran oo wax noo dhisa haddii aanu helayno aanu ku jimicsan lahayn oo kubadaha ku cayaari lahayn. Marka mahad baanu idinka celinaynaa deeqda aad soo gaarsiiseen. Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulillaahi ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan joognaa dhakhtarka dhimirka ee gobolka Buu Hoodle, kaasoo ay ku xareysan yihiin dad aad u tiro badan oo xagga dhimirka xanuunsanaya. Saaka waxaan u keenay raashin yar oo macaawimo aan aad u badnayn oo 20 qoys ah. Intan waan ka badin lahayn, laakiin anagoo dee dadkii goobihii iyo raashinkii gurmadka abaaraha qorsheynay oo goobihii wixiiba qorsheynay baa kadib riboodka dib nooga yimi. Tirada aan aad ka weyneyn baanu keenay. Insha allah waxa weeye waanu hadda laga bilaabo waxa weeye systemka iyo qorshaha iyo talada waa ku darsananaa. Maanta laga bilaabo waxaan ballan qaadayaa dhakhtarka wixii aan tari karno xafiiska gobolka ah inaan tarno baraagta iyo waxyaalaha ka qabyadaana waxbaan ka qabanaya. Haddii alla ka dhigo waana dhammaystiranaa baraagta. Waa haddii alla ka dhigo dhaqsaana hawsheeda u gelayaa waana dhammaystirayaa. Waxa weeye raashinkana insha allah waxa weeye inta ninka badanna waa keeni doonaa. Intana ku ekaysiin mayne insha allah mar walba wuxuu noqon doonaa lambar one buu noqon doonaa qaybinta iyo caawimadaan ka bixinano gobolka. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa guddida abaaraha ee heer qaran oo ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland. Runtiina waxa weeye wax badan iyo gurmad badan ka qabtay dalka oo dhan, khaasatan gobolka wax badan igala qabtay. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa dhammaan xukuumadda Soomaaliland oo dhan oo ugu horreeya madaxweynaha qaranku. Halkan aanu joognaa waxa weeye waa meesha la soo joogto oo ka tirsan gobolka Buu Hoodle. Waxaana lagu qaybinayaa raashin dhan 50 qoys oo ka kooban bariis, sonkor, timir iyo saliid oo uu barasaabka gobolku soo gaadhsiiyey dadkan. Dadkan waa dadkii ma garanaysaa meeshan roob ma helin, dhib badan baa ka jirta. Marka waxa weeye waa dadkii maatada ahaa ee meesha lagaga guuray oo xoolihii ay kaga guureen oo labada arday haystay, ardayga malcaamada iyo ardayga iskuulka. Marka dadkii magaalada gudaheeda ahaa weeye ku haray tuuladaas, meeshana dhowr sanoodba roob ma helin, aad iyo aad bay ugu dhiban tahay. Marka waxa weeye deeqda waxaa soo gaadhsiiyey barasaabka gobolka,
نستح محمد مركا إن شاء الله وحن كوري شوي إنه كان يمد كبدنا إنه يسوع قاري دونا الهدي على إدمه إلهي بانو حن كبرنا إلهي دقد يسون وشبه ونسوع قارسيو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن سلام يا دمان أهل كاركن يسون هل كان هو ديجان كسول شوكتو وكثير صندق ماذا بوه هاله إلهي بامرك كوبال مهله رحمتنا أنك سوينا ورابلنا هذا من ديجان ك إلهي بادقدي سيو قانتي سلقو باهي بحاء ديجان ك المجال دي مويا أنا جت كثير قلعة ونقة قوري بيلاني أنا بوك الآن بوك قوري وحنا سو قرسي جوميا برصاب كقبل ك بوه هاله نصيح تور كنتم قيسوا راشينو الحكومة الثانية يسقي عيد كلام هذا حيوصل يبتيه هل كان هو سول شوكتو تولد سول شوكتو كتير سن قبل كبو هلا وها نلاشوا جا أو راشين كانوا كأني برا صعب كي قبل كا كنتر غير راشين كود أيو نو كأني أنا جوا غير سول شوكتو أذا ياشو دي يجود دو دي ونكلا وريجني إلهي بع محله قدوم يها يجا برا صعب كي يجا يو عيد الجبل ك مذاحي بوا سلامينا وحنا عطسرنا وحنا وين نقف في غنتهاي كرسي بوا وقع عطسرنا شونا ديجان ك أما طويلة الله سول شوكتو وكتر سن جبل كبوه الله هل كان ساق كورتشني راشين بن كنتم قيس oo jumurada Soomaaliland dawladda Soomaaliland bay ugu tala gashay dadka abaaruhu ay saameeyeen raashinkaas oo saameeyeen ay u heleen 100 qoys oo safarkii madaxweynuhu dhamaan gobolada bariga uu ku marayay oo baahiyihii iyo xaaladii uu ku soo arkay uu ka soo jawaabay taas oo gudida abaaruhu oo ugu horeeyay madaxweynaha ku xigeenka jumurada Soomaaliland ay dhawaan ugu soo wareejiyeen gobol guud ahaan gobolka dhana waa laga qaybiyay goobii loo asteeyay sul joogto baan maanta joognaa kootka qoysku wareejinay iyaguna dadkii loogu talagalay iyo waxa weeyeen qaabka ay soo qorsheeyeen bay ku qaybsadeen oo ugu wareejinay oo gudidooda ku wareejinay dhamaalka waxa ugu mahadcelinaya dawladda Soomaaliland oo aan ugu wakiil uga ahay gobolka ugu horeeyay madaxweynaha ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo gudida abaarahaba iyo hay'adda Not for oo iyadu qaabilsan oo runtiina wax weeye aad iyo aad wax badan ka qabatay dalka dhan iyo gobolada dhan khaasatan aniga gobolka wax badan igala shaqeysay waxaanu halkan oo deegaankii degmada Uruura ku qaybinaynaa maanta oo aragtaan oo dadkii fadhiyo boqol qoys oo ah dadkii jilicsanaa raashinkaas oo ay bixisay dowladda jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay ka wakiil yihiin oo na soo gaarsiiyeen guddiga abaaraha iyo hay'adda ka hortagga aafooyinka ee kaydka raashinka NACFOR boqolka qoys waxaan ku qaybinaynaa waxaanu kaloo gaarsiinay balcad oo 60 qoys ah la mid biyaal oo iyaduna aanu gaarsiinay dhammaantoodna ay nagala wareegeen odayaashii mas-uulka ka ahaa marka waxa weeyaan sidaas ayaanu raashinkii aynu soo gaarsiisay dowladdu waxaanay iyadoo aan ka wakiilahay anoo ah gudoomiyaha degmada Uruur ama maamulkii Uruur aanu nahay waxaanu wakiil ka nahay bara saabka gobolka Buuhoole Nasteex Maxamed Cabdulle aad iyo aad baa waxaan ugu mahadnaqayaa guddiga abaaraha iyo hay'adda NACFOR dhammaan jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ciddii ka qayb qaadatay ee mas-uuliyiinteeda waxa la soo baxday aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa deegaanka Arroweyn Shaabu ku naanay Isdheer halkan waxaanu ku qaybinaynaa raashin deeqa oo aynu soo gaadhsiisay ugna soo gaadhsiiyey bara saabka gobolka Nasteex Maxamed Cabdulle oo ka wakiil ah xukuumadda Muuse Biixi hoggaamiyo raashinkaas oo ka kooban 70 qoys 70 ka qoys oo timir iyo saliid iyo bur saliid iyo timir iyo sonkor iyo bariis isugu jira ka faa'iideystayaashii maanta raashinkii qaybsanayay ee loogu talagalay waan gaadhsiinay waxaan ka cudur daaranaynaa roobabka lixaad kale ee ku fadhiistay deegaanka Buuhoole iyo eeriyadiisa iyo inta la halmaasha in ay maaragtay saxaafaddii iyo gudoomiyihii xukuumadda ka wakiilahaa wadaa ay soo maraan
oo banaani ayan jirin sidaa darteed ay u wakiisheen guddida iyo deegaanku inay isku tashadaan oo ay maaragtay dadkii u qaybiyaan baahidii la soo gaarsiiyay. Abdulkhaal Cabdirasaaq Jaamac, wararka telefishinka caalamiga ee Bulsho Buuhole. واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم $10 بعد كوش من كرتها شن بعد كوش من كرتها شن يتون بعد كوش من كرتها لبعد تم بعد كوش من كرتها السلام عليكم السلام عليكم waxaan u jecelahay wada jirkeena qoys ahaaneed haa ogolaanay internet dhiif ah waqtigeena fiican in kaga ciyaaro dalba internet ka fiber ko ah mid xawaare badan isku haleen leh madadaalo badan garaac 818 si aad noogu xidnaato ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application ka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.